البرنامج كنا ما توحنا كسر قادنا هنا نيجا على ركزان اللي بان فارا محمد دارو كم من البلن اللي بان ده أيام مركز عيد من السود الله قعدت كل يوم إيه محاريس فر بضم هو فر بضم قعدت على وده يعني بس أنا عبتي هو ترقي بقى ما أنت كده وحلال كنا ولا مغلين قعدت على وده يعني ده شعب هو هم لو سليمي أو أنا لا كمل أنا جرني يا هبكي يو أي وتين ولا قعدت على وده يعني نيجا على ركزان واحد اللي بان فارا محمد ظاهر قعدت على وده يعني فيديو وعركتها صورها هيك سمعنا هاي ربنا كوره سو حرة لو ده أكو فيديو أسيء لفت جيس وهلا هاي ولي هاي سمعنا لم أحسن كوكا بسنا هنا سو بوتين هاي ولا سعر جو ربنا كوره يتحلى قبل كور فيديو هاي ده وسيء ولاي ساعات ما سو مال فرحد وين عوي يحن يبدأ أول جمل لي دور كل مش لي كده قال لهم لي ما سو هذا الجنون شيء دور دول قوى قبل لي أنا قاعد شوبنا هل كان لو حال كل شوبنا إلى أي كاترول كلا سعره ده دين عقل بيت waxaan idin sheegannaa wixii la ballaadnaa soddonka sano jiray maalmo yar wax bil ka yar inay saaxiibo ka jirin dalka annagaas kale waa u dhimannay waa u dhiman doonaa waan joognaa waa maleysaa dalka annagaas kale u dhimannay dagaal iyo rabsho iyo balaayo ninki waday dab ninkii hore uu ku gubtay baa soomaali tiraahay waa si ku gubtay haddaba ninka aan idin sheegayay xil dhibaan gaar weeye waa sawir dhex fadhiya baarlamaanka markaas billaah sidoo kale waxaad aragtaa sawir la sawiran qaar ka mid ah gabdhihii markaasi waxa weeye dagaalka lagu abaabiyay ee jooga magaalada Laascaanood dad aan kaysa ka dagaalamaysa oo magacan ulbaanta iyo qabiil iyo adeeg jiraa ay garo waxa aragtaa asagoo oo hubkiisii wixii wada ninkaas odaya ah gacanta lagu dhigay waa maxbuus uu xiran yahay ninka kan uu dagaalka qayb ka yahay isla markaana uu yahay xilbaha billaah waxay ka dhigan tahay billaah dagaalka tusbi ugu jirtaa qabaailkoodii oo dhamaa dagaalka soo wada galay baawarka hadda la qabtay arkaysaane hubaysan fiidiyowgiis aad aragtay sawirkiis aad aragtay yaas kale yaas kale beesh cali salaamaan sawirka inta lagu hayo waa bajirtay dibcan wax la yaab leh beesh ka dagaalama arkayso iyo dad yar oo ay duuseen rumanta inta san ugu laakin qabaal kale ku jira arin la yaab leh oo wax iska weydiin mudan weeye oo shacab soo weydiin hayo dadna far badan baa gaaray dad far badan baa ku dhamaaday baa raasana yaa ka dambeeyay waxa soo dhacay kala dadana badiidka ah ee markaasi beeshaasi dhulbaantay madax u saareen hay'ad argagixiso dad meesha ku jirtay dhulbaanta ma aha argagixiso wax dagaalama hayo ana garanaa ninka dabcan xildhibaanka ah ee buundaanka tagsan xabsi ku jira xabsi ma dheeraan oo dhaadhici doonaa su'aal laga weydiin doonaa dambiyada iyo shacabiga uu ka galay ee dhibaatada uu ku hayay faylas carab abdallayaal aan ku sii socon ee maxaabiis fara badan baa la qabtay oo ma garanaysaa ay kuwa hadda sawiradood aad arkaysaan bal aan soo dhaweyno qaar ka mid ah oo la wareystay ninka kan la wareysanayo waa xili ma garanaysaa ciidamadii ka yimid xagga bari oo u dhashay beesha soo xaro andaysan muxuu ku hadlay wari dhageysu arab bal nool ha tiye meesha degay waa maqlaysaa nin kamid a ciidamada markaasi la qabtay ee dagaalka maanta lagu qabtay saaroon weeye waxa uu leeyahay dhulbaanta ayaanu u nimid oo difaacayno harti ahaan baanu ku nimid ciidanka soomaaliland dabcan aad ogtihiin oo ciidan lagu midaysan ayaa oo qaar dhulbaantaa ku jira waxay idihadeen horanaga dhulbaanta maanaa ku yeelanay dabcan waa baya mashaarii xisaas ku bahaysan isamaaca qabiil iyo balaayo la adeegsanahay gao waa dad deegaanka ka yimid xildhibaankaasi markaasi la qabtay mooyee dadkaasoo kale aad arkaysaa deegaankaasi ka yimid xildhibaanka laftigiisa wuxuu xildhibaanka ee buundaan uu ahaa soomaaliland ku kacsan markii horeba ka soo horjeeday dagaal soo galay waxa aragtaa wax ababac ka dhacay ninka fiidiyowga hore adii soo daayay gacanta lagu dhigay xabsi ma dheera loo gudbinahay maanta ceebta wetergey baa ka dhacday awoodna meesha kuma hayaan argagixisada joogta magaalada Laascaanood dabcan qurba joogay na ka sugaan $100 oo soo daayay rasaaq hadda ma iibisa waa ma dabcan ma iibiso mar dagaalan kara waa lagaad ka do jaleelo salaatii barnaamij isteba joogaan halka kan baan kasoo gudbin doonaa anaga xaaladaha magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka ay ka wada argagixisay dadba taa doon ahna tooyay inta dib ugu gudbin doonaa waxaan la sidaa iyo nabadgelyo